anagu waa midnimadan mid aan ajendaha meesha noogu jira waa ajenda midnimo laakiin ajendaha midnimo nabad in lagu doono waa rabna maamulka somaliland walaalaha waxaan ugu baaqaynaa xabadda inay dhaafaan dadka ay la hadlaan walaalaha reerlaas caano iyo dagaalkaa deganne waxa aad rabtaan nabadaad ku heli kartaana adinkuna nabad ku doonaan leena mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye duruufaha dhibaatooyinka dalka ka jira waa badan yihiin colaadaha waa badan yihiin midda shabaab ha noogu daraato colaadoo dhan cadow iska dhicinuu leeyahay in layska dhiciyuu leeyahay laakiin yaa cadow awaay kaa nolosha kuu ogolayn karaamada iyo ixtiraamka iyo maxaan ku yidhahda xurmada aan kuu ogolayn inaad noolaato oo aada nolol fiican adoo dhuraysan inaad noolaato aan kuu ogolayn kaasaa cadowa laakiin walaalkaaga kula degan ood beerta boodka isla leedihiin oo xooluhu isaga kiin darsoomayaan oo daaqsinka idinka dhexeeya oo waddadu idinka dhexayso oo maxaan ku yidhahdaay kaasi cadow maaha waa iskhilaafi kartaan waa isqabsa kartaan waa isu qayli kartaan waa isgaraaci kartaan laakiin cadow ma aha sidii cadow ulama dhaqmo dadka soomaaliyeed dhexdiisa cadaawad ma taalla maanta aan ka ahayn midda shabaab waxaan rabaa markaa aan uga dan leeyahay baryahan waa la socotaan dhammaan dhibaato ayaa ka taagan magaalada laascaano iyo degaanka ku wareegeysan agaarkeeda in badan oo horene waan ka hadalnay waxaase inayna gubayaan na dhibayaan anaan raalli ka ahayn kuna faraxsaneen kuna qanacsaneen dadka dhintay oo soomaaliyeed oo qaaliga ahana inaan aad iyo aad uga xunnahay ugana xanuunsanayn in badanna aan ku baaqnay nabadda war nabadda laga taliyo meeshu si dhayal dhayala laysugu imaano layskuma diline arrimaa yaallo oo keenay in laysdilo waxaan leenahay marka koowaad walato xabadda aan joojinno bal qoraga aan aamusinno xabadda ka dhaceyso marka labaadna waxaan leenahay aan isu nimaado aan isursanno oo aan kala gar qaadanno oo aan kala garawshiyo qaadanno arrimaha meesha yaallo indifferent yacnii afka qalad indifferent waxaa lagu yidhahaa waxba igama gelin ma dhihi karno waana quseeyaan dadka dhimashadiisa iyo dhiiggiisa daadanayana waana quseeyaan qadiyadaha meesha taaganina waana quseeyaan horena waa uga hadalnayo qadiyad kasta si kastaa u qaraaraatee waxay ku dhammaataa hadal unbay ku dhammaataa dil kuma dhammaato nimaadan kala guuri karin kala tegi karin meel aad kala aadi kartaan aanay jirin isku khasban tihiin isu muuqataan berri isu soo noqon doontaan aad og tahay inaad isu soo noqon doontaan in xaajidiinnu aanay isdil ku dhammaan karin waa garan kartaan walaalahaas waxaan leenahay horta qoryaha iyo xabadaha ha la aamusiyo hana la fariisto ha la wada hadlo horay dhowr sano ka hor yaa inta aanan xilka hadda haya aanan imaanin ayaa su-aashaas la iweydiiyey maalintaas wixii aan ka iraan weli ka qabaa mushkiladda ka taagan degaankaas mushkilad siyaasadeed waaye dad isdhalay isla dhashay qaraabo ah ehel ah wada degana meesha degan wax ka dhexeeyo inay jiraan aniguma qabo wax ka dhexeeya inay jiraan ma qabo sida taariikhdii horeba ay noo soo martayo dadka soomaaliyeed wax ka dhexeeya ma jirin siyaasadaha siyaasad qalloocataa qoorta isu gelisay dadkaasi jooga degaankaas waxay isku haystaan waa siyaasad siyaasadaha ay isku haystaan waa run annaga ku jirta midnimo iyo wadajir iyo in soomaali isku soo noqoto hal dowlo aan noqonno hal calan aan yeelanno hal maxaan ku yidhahdaaye aqoonsi oo caalami aan leenahay aan xoojisanno waayo midda annaga nooga jirta laakiin weligeeda nagu jirta ee hadda naguma soo dhalan
كمان أنا رادين حوق يدل إيو محو هاي لأن إنا السجنون وقت السجنون سبتال قف ما قد ما لكن إنا دك دم نو إسقالنا قف ما قد ما نس ما كان ردا مدن ما ده أنا واقع مدن ما ده الآن أجندة ماشة نوجر أجندة مدن ما لكن أجندة مدن ما نرد إن الغدوة نوارنا ما أمر كسر مال الآن ولا لا أو حنو باقينا حبدا إن دافان دك إلا حضلان walaalaha reerlaas caano iyo dagaalka deganne waxa aad rabtaan nabadad ku heli kartaan adinkuna nabad ku doonaan leena dowladda soomaaliya leh xaaja aanay waxba ka qusayn maana waxba naga qusayo waa dagaalnay dhinac warba waa la hadalnay waa u caqli celinay waana dara taagnaanina inta horta qoryuhu ay ka degayaan qoryuhu ay ka aamuseen si dhab ah oo kama dambeys ay u aamusayaan kadibna wada hadal inta la yimaado laas qanciyo qof ilaan soomaali 33 sanaan joognaa walaalayaal waa isqasbi weynay waa ismaquuni weynay walaalow waxay ku dhaantay waa weynay waxaan maanta meesha u fadhino oo ninka maxaanku raadaayay galmudug ka yimiday iyo kan jubbaland geeskeeda xagga ka yimiday iyo kii xamar ka yimid iyo kii jowhar ka yimiday iyo kulli ay baydhabo u fadhiyaan dan la'aan uma fadhiyaane walaalow inaan laysdhahaa loo fadhiyaa waana laysdhahay waana lagu wadaa waana ka aragnaa idi diira iyo taana intaa kama duwana xoog yaan lagu raadinin dadka xoog laguma hayn karo xukun xoog laguma hayn karo talo xoogaan kuugu talinayaa lama dhigi karo rabitaana laysugu taliyaa nidaam lagu heshiiyaa laysugu taliyaa dadka meeshaas joogana xaqay u leeyihiin waxaa lagu xukumayay sida loo xukumayo sida ay rabaan inay taladeeda wax ku leeyihiin ayagana waxaan leenahay war waa leedihiin xuquuqdiina iyo xoriyadiina iyo masiirkiina inaad taladiisa lahaataan laakiin sida si dhaantaa lagu jiriyo dhiig daata si aan ahayn ha lagu jiriyo way imaanaysaa in maxaan ku iraahday xalka lagu gaaro miis korkiis marka ay bilaabanaysa balaayadan waxaan ihi walaalayaal beri yaanan qubuuraha korkooda intaan isku salaano oon hab isa siino xabadka isa saarno yaanan meesha ka soconin ee hadda inta aanay qubuuruhu aanay jirin ama aanay badanin aanay shiino mowqifkaasaan taagannahay waxaa sidoo kale aan aada iyo aad u bogaadinaynaa labada dhinacba inay noo dhegan inayna dhegaystaan markay timaado xagga nabadda iyo xabad joojinta iyo maxaa colaad yaraynta iyo waxa markay timaado waa ka mahad celinaynaa waana bogaadinaynaa idinkamana dheerin waa idinla joognaa yaan leenahay waxaana rabnaa adigoo raalli isku ah haddaad isla jiraysaana adigoo raalli isku ah inaad isla jirtaan haddaad kala tegaysaana adigoo raalli isku ah inaad kala tagtaan dhiig daadanayaan aydan iskula jirin mid kaloo daadanayana aydan ku kala tegin inta aan idinla jecelnahay waa intaas taasna waxaan rabaa iyadana inaan intaas uga baxo